الو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وماما الصومالي وحلو واحد له ما قرنيه. رقي صوماليات، الله حافظ الله هنوني. رقي صوماليات أنا ومدي كروي مير قباني رقي إن بضن باوالتي وان مير قبي وحاني ما الدنيا قدوم با وحاني معلم قرآن وحي مر والبا أن كهد ليني وكهد ليني وكهد ليني واكوانا واكوانا وحي مر والبا كهد ليني واكوانا واكوانا وحي مر والبا دكسيقو كوربت كرو ساسو كلا دكسيقو كوربت كبار يريدون الاسو وعي وهو يديد كسو قارت وكان ومعلم قرآن قف قصبيسة ملح سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله انت دتك اسقلنا هين رق الصوماليات ان بدلنا وحي قلنيسي عروفت ويهلينيسي ومعانا قران واشاق ان بدن باور كان لو سوغدبي وقفك لو سمي
soo gudbiya waxa ugu dambeysay gabadheereed oo beledweynedii kasoo inaga baashi garowa naga soo wacaysa hooyo kastay hooyo kastay ilmahaaga ilaasha ilmahaaga qofnaha ku aamin ilmihiina idinku qur-aanka u dhigta nin dambe oo caruur lagu aaminaya oo loo dhiibaya oo caruur qur-aan baraya ma jirto walaa waqooyi walaa koonfur walaa gobollada dhexe wax isdhaama ma jirto amar iyo cudur ayaa ku dhacday nimanka subxaanallah subxaanallah war qofka haddaan weynaanu celinaynin oo waalidnimo celinaynin oo aan diinu celinaynin subxaanallah wuxuu yiri walaalmudafifiin bay kasoo bixi weyd ayadda qur-aanka ah walaalmudafifiin waa suurad aada u dhib badan oo isku noqnoqoto anigaba aad bay ii dhibto marka waagaan soo dhiganahay ilmihii kaluu sii daayay ayaadiba ku doobtay ayaadiba ku doorreebtay masaajidkii xijaabkeediba wejiga uga duubay markaasu inta istaagay u tegay waa ilma yaroo sideed jir ah innaa lillaahi wainaa ilaahu raajicuun hooyo kastay wax badan baad maqasheen annagoo ka hadlayno idin leh war caruurtiina cishta war caruurtiina cishta si fiican uga bogta u dhegaysta diinta ku qabat diinta ku qabat diinta ku qabat mas'uul baa galay waa qabiist ilaahay subxaanahu watacaala ilaahay subxaanahu watacaala ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu caruurteeda nabadgeliyo oo annaga nabadgeliyo ilaahay waxaan ka baryaynaa ragga soomaaliyeed inuu iimaanka ku sugo waxaan maraykanka iyo kanadaba way ka dhacaan maraykankuba hanaga darnaade iyo yurub oo dhan way ka dhacaan laakiin macalin qur-aan oo qur-aan dhighaya waxaa la yiri sweden baaldhawood baan dhegeysanayay ninkii sweden 20 iyo dhowrka sano xanaanada caruurta ka shaqeynayay qofka cudurkan qabaa caruurta u awooda waxa cudurkan qabaay waxay ka dhowaadaan iskuullada madarasooyinka dhiikarada xanaanada reerka qaraabada oo caruurta haysta kama dheeraadan baleygaroonada halka caruurtu joogto waa wax ka jira wadamadan gaalada oo dhan oon 3 jir iyo 2 jir ku ka fakanaynin wixii ka jira wadamada gaaladana soomaaliyana waa ka jiraan diintu ma beddesho
qof shaydaan u abuuran maskaxdiisu oo u hawoonaya ilmo yar iimaanka allaah ka qaade ma bedesho. Ninka abaalkiisa ha laga waraabiyo, ha la qabto meel uu joogaba, kolleyba soomaaliya uu joogaay, siduu ilmaha yar u cadaabay ilaahay ha u cadaabo. Soomaaliyey dadku meeshuu ninka fidiyowgaale meeshuu lagu arka dhagax naftaha looga jaro. Can you imagine ilmaha yare habar yar walaalayaal oo habar yaryar ilmaha yar hooyadii dhashay haddaa tahay aabihii dhalay haddaa tahay ninkii sidaa yeelay sidaa u hadlayo. Can you imagine, subxaanallah xasbunallah wa nicmal wakiil. Habar yar saban aakhir baa lagu jiraa adduun waa rugmad. Caruurtiina cishta ragga iyo dumarka isqabow, caruurtiina cishta caruurta wiilkay ku ka sheekeynaysaad. Sidaasoo kale nin gabar yar madaxa masaajid ugu dilayay xijaabkoo dilayay, oo isagana intuu dilay odaygu la dagaalayo kasoo bedelay, waxaa lagu xamanaya caruurtu lahayeen buu yiri gabar yar buu kufsan. Subxaanallah, meel walbay joogaan, Nairobi joogaan, Soomaaliya joogaan, Qurbaa joogaan, waad ogeydeen gabadh yaroo sare jirkeed Minneapolis hooyadeed ninkay uga tegaysa iyadiyo wiilka yar agoontahayd waa ka sida looga u farxumay saddexda sano oo fulfuray. Meel walbay ka jirtaa, qofna ha aaminina. Wasalaam.